Balbalanchi Media. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad sayyidina Muhammad Muhammad. In dhamaan ba dawdayaal wanaagsan salaamay meel kasto aad joogtaan. Isi kasto aanu dawanaysan. In halka waxa ka soo gudbinaya Sheeko taasaska uu qosalka badan leh ee ka dhacay magaalada Buro. Inta goob jooga ka aha Hotel City Plus egal yeti taariikh ka akhristay. In malmal ma kamid wax dhaaray inanba reerkoodii ay kasoo direen mi waxay tiri mi magaalada aanu magaalada waa la kari waay qadan way tagto aan dadku waxay ku qalqalna dadax la yiri waay ordo wala soo diray santina ma joogti nabad waxay qabatay cawskay sameeyso kabadan iyo xaniga shaqayso nag way diiday anati magaaladii markay saw timi reerkii ay ku soo dagaysay ilmaadarada ahaa ayaa waxay la kulantay shooros cusub oo hayna reerkii baarastay habliyal kale soo xusburnayaana laabri saqol waxbay dadu qaamtooda bisbisnaan tabeedna inanti badedna leedhi adu ma raacsa faysa ma qasay tiraha ay xaqaq waxa aroos oo raanan aroos kana adarkay waayay balo wal habay wixii baa la maray libisti baa loo maray qalaysoonihi wixii waxa door ku marsadaan oo dhamaal lagu bixiy war murad isku soo gasan ka dhignay sheenan ka dhignay murahaydi markay saas u eegtay bay xaqi kale iska raagtay soo raxabtay ayay ayay la habaarkii weyn ee ugu dhacay ala gageeyay ma saa noqday waan googay waxay moodaysa dibnahan iyo waxan inay googoday inanti dadna waxaan ama ku dhaynaa waxaan ku dhaafay saa noqday salaay gageey afkii wariyay leekiisi dib soo yahay mar markay saartay dad waxa lagu yiri bal may tiraayo haa umrada la tagay waxa ilaa waxa ka baay ee walbiso lagu mariy waxaan quruxda aro sida lagu tagay washeeray ka soo baxay magaalada laga isticmaalo ma faasinido ana geelka ciyaalka raatim garas waxa ma dareemaysaa tabadna wala faasi baabuurtoodna la soo gura al arooska dadna bilaabay ciyaartii dadkii baa dekay heesi baani dhaamash oo xamtoodii wada bilaabay way ka hadha ilaa ciyaarku karbaysay haddana wala soo fariistay atir habli diskis ka biyeeno hadana hees kala bilaabantay ila waade walle adan wala ka u yara wa fadhida markii saddexaad way istiin markaa saddexaad ilaa lacasba lagu qoriyay harig wax kasta haday dhacayaan tanna bal seven istaagto waxay aragtay in laba qof bay gacmaha istaan tahay tanna ilma yaro bay ku dhigtay ila stage ee labada gacmaha ku dhigtay wuu intaas markii raasas wiraal tanna ilmi hiiraay kulba asala la hayo kiira salaayay ay hooyadii halka ka aray sidii qaday bye bye naabir sidii almasata hagaad ilmaha salaay la ciyaarno noqot waa deed ka fid markaas ay wax la ciyaar ilmaha nusta hadhow wax dhacday hadhow wax dhacday markii laga fujeeyni feeroween feeroween meel halka ciyaaraya iska caabin ciyaaraya umur qaday iska saaray isagoo aan meesha ciyaar weeyman ay saw qimis saas kiri bidda ku jiray please ka xamal ku iska saaraya hor buuta kibir wada gacmo ku dhigta yada saasay tii suu ar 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 wallahi laga qaadi halka marku arkay deen hidi sawd ar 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 la halka laga qaadi sidii waa inuu kula yarna waana ama la yarsa meel badan la yarsa wax dhalay markii dib istiib ciyaarta dadkan ay ciyaarayaan ugu haboon horta kaliya meel ku baro meel bal seven istaagto kona hada tira هاي كنا شقين انا خلص عاني طيب يا ابنا نقطة سايرة وحي عارك تبهي ناك راح لي يارو انا ازراعي يا اله العالم طيب يا ابنا تكالي ساترة هاي بحسب انام بالبالانشي ميديا